t daawadayaal kusoo dhawaada akhbaaraadkii uu ugu dambeeyey <imerasim> xaalada wadanka hooye ee soomaaliya boggeenna youtub-ka wakhtiyadana oo kale aad ka daawataan inagu soo biir fadlan asxaabteenna <imerasim> ka mid noqadiga oo sabskrybti noo saaraya <imerasim> gambaleelkana furanayo daawada barnaamijkeenna xoga gaar ah ayaan kugu hayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdulaahi farmaajo qadar ayay ku kulmeen kulankaas waxyaabaha looga hadlay iyo xogo ku gadaaman ayaan kula wadaagi doonaa waxaana filayaa in laba iyo saddex maalin ka hor <muchos> mar aan ka hadlayay safarka madaxweyne xasan sheekh ee qatar iyo xasan sheekh oo doonayo inuu isku hayo imaaraadka iyo qatar ayaan kula wadaagay oo aan idri farmaajo iyo fahad qatar ay ku sugan yihiin inay kulmi doonaan xasan sheekh iyo in kale lama oga ayaan idri maantana ugu dambeyn waa la ogaaday labadaasnin waa ay kulmeen kadibna waxaan eegi doonnaa weerar ku bilowday ismiidaamin oo lagu qaaday xerada janaay cabdalleh waa jana cabdalla xero guur maalmo ka hor ay markaasi kooxda shabaab si rasmi ah looga saaray qodobkaas waan isla falanqeyn doonaa magaalada laascaanood waxyaabaha ka socda iyo jugta weerarka oo la maqlaya ama dagaalka oo la maqlaya ayaan daawada ku haya oo aad daawan doontaan fadlan innugu soo biro asxaabteena kamid noqo haddii horey aad tataageerayaasheena oga mid ahaydna waa mahasan tahay inaad inala socotid waxaan ku bilaabayaa wararkii saacadihii lasoo dhaafay la isla dhexmarayay xasan sheekh iyo farmaajo oo ku kulmay magaalada dooxa daawada magaalada dooxa oo caasimadu ah dalka gadar ama qatar gadarna waa la oran karaa waxaa isniintii kulan ku yeeshay madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynihii ka horeeyey ee qoriga u dhiibay maxamed cabdulaahi farmaajo kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa yimid kadib markii uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo haatan booqasho ku jooga magaalada dooxa uu gurigiisa ku booqday farmaajo oo bilihii lasoo dhaafay ku noolaa dalkaas yar balse dhaqaalaha hodanka ah ee qatar sidaa ay ogaatee warbaahinta labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka gaar ahaan ammaanka iyo dagaalka ka dhanka al-shabaab ugu horeyn madaxweyne xasan sheekh ayaa da la wadaagay farmaajo e dadaalada ay dowladda ku bixinayso xoreynta dalka si meesha looga saaro shabaab madaxweynaha ayaa xusay in guule wax ku ool ah laga gaaray halganka ciidamada iyo shacabka soomaaliyeed ay ugu jiraan in dalka oo dhan looga saaro ama laga saaro kooxda shabaab dhankiisa farmaajo oo madasha ka hadlay ayaa madaxweyne xasan ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan dagaalka ka dhanka al-shabaab ee ka socda soomaaliya waa kulankii ugu horeeyey ee foolka fool ah uh, oo ay yeeshaan labada madaxweyne kadib markii uu farmaajo baneeyey talada dalka xilkaasina uu ku wareejiyey xasan farmaajo ayaa wixai ka dambeeyey shan iyo tobankii mey ee sannadkii labada kun laba iyo labaatan oo uu dalku ka dhacay isbeddel siyaasadeed noqday dibajoog wuxuuna u dhexeeyey dalalka turkiga iyo qatar oo uu ku noolaa si kastaba kulankan ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan dalka uu da ka socdo abaabul dagaal oo ka dhan ashabaab kaas oo ay hogaaminayso dowladda federaalk islamarkaana ay qeyba ka yihiin dadka deegaanka kaas oo laga sohoyay guulo waaweyn inkasta oo maalmihii lasoo dhaafay waxooga Ho a hoosudhac uu markaasi ku yimid daawadee xasan sheekh maxamuud warkeennii laba iyo saddex maalin ka hor ayaan kuula wadaagay oo aan iri waxa uu ku sugan yahay dooxa waxa uu doonayaa in uu isku wadi karo dalalka gadar ama qatar iyo imaaraadka carabta xusuusno imaaraadka waxay taageersaneyd xasan sheekh maxamuud halka qadarna ee taageersaneyd farmaajo laakiin labadaas dal in la isku hayo oo siyaasadooda ay aad u kala fog yihiin ayaa ah caqabada ugu weyneed ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu la kulmaya haddaba dooxa sababtuu u aaday caadiyan waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay arimaha markaasi ka hadlaan soomaaliya laakiinse caadiyan waa markaasi la jooga xiliyadii laasimka ahayd oo labada dhinac la isku keeni lahaa imaaraadka iyo sidoo kaleeto qatar inay ka wada shaqeeyaan dalkan yar ee soomaaliya geeskeeda waa dalkan yar ee markaasi ee qatar la yiraahdo waxyaabaha soo korar wararkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa shabaab ayaan soo hadal qaaday war shabaab la xiriira ayaan doonayaa inaan kula wadaago weerar ku bilowday ismiidaamin oo xerada janaai cabdalla ka dhacay ayaan daawada kula wadaagayaa warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay daawada weerar ku bilowday qarax ismiidaamin oo ay saaka aroortii hore al-shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka janai cabdalle ee gobolka jubbada hoose weraweerraayaa waxaaxoganwaxaa markaasi ku xigay dagaal xoogan oo toos a oo u dhexeeyey weerarkii amadadk raggii weerar kasoo qadeeye ciidamada daraawiishta jubbaland ee kusugan xerada la weeraray ilawareeda lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegayaa in al-shabaab ay cagta mariyeen saldhigga kadib qaraxyo iyo dagaal culus oo ka dhacay halkaas wararka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare lixaadla oo ka dhashay weerarkan waxaana ku dhintay saraakiil iyo askar badan oo ku sugnay saldhigga janaay cabdale qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegaya in weerarka oo gaadmo ahaa uu dhacay xilli aroor ah islamarkaana ay inta jiifeen ciidanka deegaanka ee saldhiggaas ku sugnaa taas oo fursad badan siisay xoogaga shabaab weerarka inay la beegsadaan xeradaas inta aan sii wadin warkeenna hore waxaa u soo baxayay warar laysla dhexmaraya oo sheegayay in sababta ay shabaab xili kastaahi weerarka ay u soo qaadaan xili subax ah inay tahay inay og yihiin in ciidanka dawladda intooda badan ay yihiin kuwa kayilaad ama kuwa qayilo ama muqaadaraad noocyadooda kala duwan isticmaala sidaasawadeed habeenkii oo dhan waxaa laga yaaba inay soo jeedaan oo aan weerar lagu qaadi karin maadaama ay qaadkaasi cunayaan laakiin xiliga subaxdi ama aroorti ayyihiin kuba daadsan oo iska dhacay maadaama hurdo ay markaas la ildarayiiitaasi oo sababtay in shabaab ay ogaato in xiliga keliya ay la gaadi karo daciifna ayyihiin ciidanka dowlada inyiinxiigaaubadwaar kooxda al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyada weerarkan janay cabdalla ka dhacay saaka waxayna shaaca ka qaaday inay ku dishay saraakiil iyo askar ku jirtay xeradaas ooay sidoo kale sheegtay inay qabatay saraakiisha weerarka kudhintay waxaa kamid a carab maxamuud oo kamid aha ilaalada madaxtooyada jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay kusugna halkaas xaalada ayaa haatan ah mid aad u kacsan waxaana dhaqhaqaaqo iska soo horjeeda laga dareemaya duleedka magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jabada hoose dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca jubbaland ilaa iyo waqti xaadirkan ayaan ka hadlayaye iyo saraakiisa ciidamada dowlada ay ku aadan weerarkaasmuyiuabeyooxaabaaba weerarada dheelmashada ah kuwaas oo khasaare lagu gaarsiiyo ciidamada hubanta ee howlgallada ka wada deegaanada dalka daawade waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa haddii allaha uu dalo waraali ka noqdo markana waxaan eegayaa dhankaasi iyo xaalada saaka ee magaalada laascanood balse waxaan ku bilaabi doonaa magaalada laascanood iyo waxyaabaha saaka ka taagan daawadayaal saacdihii lasoo dhaafay oo weliba xili saq dhexe ahayd dagaal xooggan ayaa ka bilowday magaalada laascaanood gaar ahaan duleedkeeda oo maalmihii lasoo dhaafay nwaxoogaa in kasta oo ciidan urursi ay jireen laakiin dagaal aanu dhicin balse iminka waxay u muuqataa in si rasmi ah dagaalka uu xalay u bilowday saakana waa uu istaagay marba jiha kala duwan ayey ciidanka snm kasoo weerarayaan magaalada laasxanood mar habeen mar subax mar galab inkasta oo subaxyadii hore ay dagaal ka soo qaadi jireen maadaama la isku fahmay oo laisku ogaaday ciidankai scna ay fajinan arrintaasi ka galeen waxay bilaabeen in xilli habeen ah ay dagaalka markaasi soo qaadaan n si kastaba ha ahaatee daawadayaal ciidankii dib ayaa saaka loo celiyay xili sakh dhexa ah laakiin muuqaalkii ugu dambeeyey laascaanood gooja cade oo caawa ama xalayba duqeyn roob looga dhigay ayaan daawada halkan kusoo dhigi doonaa hadii a i suurtogasho waadna arkaysaan sawirada iyo muuqaalka xiligan habeenka ah iyo waxyaabahan dhacayo e aad iminkaidin muuqdo aad umaleyneysa in hilaac uu yahay waa n ciidanka s s c oo ku garaacayay gooja cade e agaarkeeda duqayntii ugu waaweyneed hubka noocyadiisa kala duwan ayaana xalay daawada laisku <laughs> adeegsanayey sidaad maqleysaa codkan waa gooj cade aad moodeyso mad u malaynso in hillaac uu markaasi ka socdo laakiin ay tahay hubka markaasinoocyadiisa kala duan laisu adeegsanayo xalay ayuuna dagaalkan daawada ahaa n saaka dagaalka waxoogaa wuxuu u muuqday inuu istaagay laakiin marba haddii meel dagaal uu ka jiro waxaa weeyaan in dhegta ay qof kasta hay u taagan tahay daawadda wararka soo korra warbixinadeena kale ayaan kula wadaagi doona haddii allaha awooda la waraali ka noqdo haddii dagaalka uu dib u qarxo iyo haddii sidii caadada ahaydba ay jabeen ciidanka s n m oo saacadaha soo socdo ciidanka somalilan ama dowlada somalilan ay ku eedeyn doonto puntland iyo dowlada federaalk inay qeyb ka yihiin dagaalka sidii caadada ahaydba marka la jebiyo sn m waxaa soo boodaa oo hadlaa ciidanka ama dowlada hargeysa oo tiraahda puntland ayaa ka dambeysay xalay ayuu dagaalkaasi daawad ahaa saakas xaalkuwa uu degan yahay ahbaaraadkeena kale ayaan kula wadaagi doonaa s c oo shaacisay go-aan lama filaana oo la xiriira dagaalka laascaanood garaad jaamac garaad cali oo ah garaadka guud ee deegaanada s c ayaa markale ka hadlay dagaalka kasocda magaalada laascanood ee gobolka sool kaasoo udhexeeya ciidanka somalilan iyo kuwa s c garaadka waagaraed jaamac wayane waxauu sheegay in xiligan ay suurtagal ahayn in dagaalka laascanood xal laga gaaro taasi oo u sababeeyey madaxweynaha xilka haya ee somalilan muuse biixi wuxuu yidhi muuse oo jooga nidaamka oo waxaan geystay u malayn maayo in la wada fariisan karo arintan waxa, o, arintan waxaan ka baqaynaa in saameyn bulsho oo fog inay ka dhalato ayuu yidri garad jaamac garaadka ayaa ku eedeeyey muuse inuu weerar sirsifayn kula kacay laascanood ilaa iyo haddana uu markaasi ku uh, madax uh, mar adeegayo taas oo gebi ahaanba baalmarsan dhawaaqii kal hore ka soo baxay maamulkiisa waxaan sam, waxa, uh, sameyn waddo ay ka baxaan ciidamada somalilan ma ahan in la xiri kari waayey oo wa hadda afarta dhinac ka istaagay uu dagaalamayaa khasaaruhuna waa uu badanayaa madax adeegii odayga waxaad moodaa inuu qaadan la-yahay waxa uh, farayna tolka waa garjixis oo ciidankiisa dib loo qaado oo deegaan uu ku nabadgeli karo ha la saaro wadada sidaas ayaan u fahmay eeiskuma furna ayuu yiri gareedka ayaa mar kale ee markaasi ka celiyey ama ku celiyeyba inay rabaan midnimada soomaaliya islamarkaana ay si adaga uga soo horjeedaan gooni ugoosadka somalilan wax gooni la yiraahda ma jiro soomaaliya kala go-eysana ma jirto ayuu yidhi mowqifka c a c ee ku aadan wada hadal inay la galaan madaxweyne muuse biixi ayaa sii dheereyn kartaa in waqhti dhow xal laga gaari waayo xiisada dagaal ee ka taagan magaalada laascanood xili ay dowlada etoobiya iyo sidoo kaleeto mareykankaba ay ku daaleen dhinacyada islamark ahaantaana ay u muuqdaan inay isaga bixi doonaan dowlada etobiya ayaa maalmihii u dambeeye waday waan waan labada dhinac la isugu soo dhaweynayo si ay xabajoojin dhaqaaoama uga dhaqangasho laascaanood waxaana durbe muuqata in wadahadalkii hordhaca ahaa markaasee la yeelatay somalilan iyo s ac uusan waxba ka tarin xiisada taagan iyada oo saaka mar kale dagaalka u qarxaya maxalay وحبه سوكر راق بارات أنك كلا عيان يعني داو داو كنو داو, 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 داو